jaamacadda BASU ee magaalada Garoowe ayaa maanta waxa imtixaankii u fariistay boqolaal arday ah oo jaamacaddaasi ka tirsan. Magaalada Garoowe warkan waxa ka soo diray Maxamed Saciid Yuusuf. Ardaydan maanta u fariistay imtixaanka gelitaanka jaamacadda ee sanadkan waxaa tiradoodu gaaraysay boqol arday oo imtixaanka u gelayay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyadoona ay jiraan arday kale oo maalmaha soo socda geli doona imtixaanka. Waxaana uu maamulka jaamacaddu sheegay in sanadkan ay isdiiwaan geliyeen arday kor u dhaafaysa 200 oo arday, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Puntland State of University Saalim Siciid Saalim. Maanta oo taariikhdu tahay 27-da bishan, waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee jaamacaddu ay qaaddo macnaha sanad dugsiyeedka cusub ardaydiisii. Waxaa imtixaanka maanta fariistay in ka badan 100 arday oo ka kala yimi gobolada Puntland laakiin u badan gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaan maanta dib dhignay inaan qaadno imtixaanka ardada, inaan imtixaan ka qaadno ardadii kuliyadda shareecada iyo lowga, iyadoo loo dibdhigay jaamacadda ee kuliyadda iyadu la shaqeysa hay-adaha sida hay-adda UNDP oo kale in maalintaas imtixaanka ay noqdaan goobjoog oo arday qaadaan. Waxaa marka isku geyn ay noqonayaan ardada sanadka aan ilaa hadda isdiiwaan gelisay 250 arday. Waxaana filaynaa cadadku inuu sii kors u sii kaco, maxaa yeelay maalmaha soo socda waxaa dhici karta arday aad isu qoraysa jira, khaasatan ardada ka timaada gobollada. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddu waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay kordheen ardayda gobollada ka imaanaysa oo ku soo biiraya jaamacadda, wuxuuna xusay kuliyadaha ay soo codsadeen ardayda maanta imtixaanka u fariistay iyo in jaamacaddu bixiso deeq waxbarasho oo lacag la-aana. Waxaan sanadihii ugu dambeeyay dareemaynay in ardayda gobolladu ay imaanayaanin iyagoo qaraabo badan kule magaalada, isla mar ahaantaasna mararka qaar scholarshipyo ay jaamacaddu siiso mararka qaar, khaasatan kuliyadda looba oo kale, iyadoo la kaashanaysa UNDP qaybta sharciyada ayaa waxaa jira cadad la bixiyo tiro kooban oo waxay yihiin dad ay fiiga iyo ka bixiso, marka taas waxay keentaa in loo qaybiyo si siman gobollada. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku tali jirtaa iyaguna in ay ku xajiso qaadashada degree levelka, inay ku xajiso qaadashada ardayda diploomada. Kuliyadaha hadda ilaa hadda maanta fariistay waxaa ka mid ah kuliyadaha kuliyadda business administrationka, public administrationka, economicska, kuliyadda development studieska ama cilmiga daraasaadka bulshada, computer scienceka, cilmiga barashada computerka, iyo qaybta public healthka. Inta ayaa fariistay, waxaana hadda la qaadayaa imtixaanaadka kuliyadda lowga oo iyagoo ay imtixaan ka dhigsan imtixaanaadka kale, maxaa yeelay iyagoo waxaa lagu qaadaa imtixaan ku baysgaraysan in ardaygu uu aada ugu sarreeyo luqadda Ingiriiska iyo Carabiga, maadaama dhisaynka kuliyaddu ay tahay in hadhow uu ardaygu noqdo mid wax ku qaadan kara luqadda Carabiga, waxna ku qaadan kara luqadda. Sanad kasta marka la gaaro xilligan oo kale, waxaa jaamacadaha ku yaalla Puntland iska diiwaangeliya arday badan oo sanadihii hore dhammaystay dugsiyada sare, isla markaasna doonaya inay waxbarashada jaamacadeed ku qaataan gudaha Puntland. Maxamed Saciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garoowe.